madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulamo la qaatay simada dhaqanka gobolka Awdal xilli uu ku sugan yahay deegaanada gobolkaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa kulamada uu la yeeshay simada dhaqanka ee gobolkaas waxa uu kala hadlay arrimaha kala duwan ee u dhaxeeya mucaaradka iyo Soomaaliland xilli uu xabsi ku jiro xildhibaan Maxamed Abiib. Simada dhaqanka ayaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxay u soo jeediyeen in xabsiga laga sii daayo xildhibaan Maxamed Abiib isla markaana la joojiyo tallaabooyinada kala duwan ee xildhibaanka lagu beegsanayo. Waxay madaxweynaha ku wargeliyeen inay jiraan mas-uuliyiin kale oo isugu jira xildhibaano iyo kuwo kale oo markaasi mucaaradka ka mid ah isla markaana dhaliila xukuumadda, hase yeeshee ilaa iyo haddaan xabsiga loo taxaabin. Odayaasha dhaqanka gobolka Awdal ayaa tibaaxay in tallaabadan ay u arkayaan mid markaasi lagu gumaynayo bulshooyinka gobolkaasi kasoo jeeda. Waxaa la sheegay inay simada dhaqanka luqad aad u adag ay kula hadleen madaxweyne Biixi iyada oo kulanka la sheegay in gebi ahaanba wax go'aana laga soo saarin, isla markaana madaxweynaha uu dalbaday in kulanka intaasi lagu joojiyo. Simada dhaqanka ayaa la sheegay in ay si weyn u calaanteen madaxweynaha Soomaaliland iyaga oo wejiyadooda laga dhahan karay caro aad u xoogan kadib markii ay si weyn uga xanaaqeen xariga xildhibaan Maxamed Abiib oo ay sheegeen in madaxweyne Biixi uu si weyn ugu qalday yahay. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta la kulmay madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxa ay si weyn ugu doodayaan in xubnaha kale ee mucaaradka ah la soo qabqabto isla markaana xabsiga la dhigo, taasina ay noqonayso mid xalaal ah oo iyagu aysan waxba ka dhihi karin. Hase yeeshee waxay dulmi iyo ku tagrifal awoodeed ku tilmaameen in keliya la xiro xildhibaan Maxamed Abiib oo ah nin saameyn xoogan ku leh siyaasadda Soomaaliland, gaar ahaan marka la joogo baarlamaanka. Waxaa la tilmaamay madaxweyne Biixi in gebi ahaanba uu soo idleynayo safarkii uu ku maraayay deegaanada gobolka Awdal, isla markaana ay suuragal tahay in madaxweynaha uu soo gaaro dhankaas iyo deegaanada ee markaasi hoosaga magaalada Hargeysa, halkaasi uu safarkiisa u soo wareejin doono. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa in shacabka iyo waxgaradka gobolka Awdal ay si weyn uga caraysan yihiin xariga xildhibaan Maxamed Abiib, iyaga oo sheegay in ilaa iyo hadda rab iyo ruux toona ay ku haynin xildhibaanka, isla markaana eheladiisa iyo xildhibaanada kale loo diiday inay xitaa booqdaan goobta uu ku xiran yahay xildhibaanka. Arrintaasi waxay ku sheegeen inay tahay mid ku tagrifal awoodeed ah, isla markaana iyaga si gaara loogu beegsanayo, waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay u baahan tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago isla markaana loo soo gabagabeeyo. Marka la eego xaaladaasi, waxa ay si weyn uga dhigan tahay in muddooyinkii u dambeeyaba la diyaarinayo qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo dhinacyadu ay soo bandhigayaan. Waxaana la sheegay in madaxweyne Biixi uu si weyn uga shalaynayo xariga xildhibaan Maxamed Abiib kadib markii saameyn culus ay yeelatay culays xooggan lagu saarayo in xildhibaanka xabsiga laga soo daayo isla markaana xukuumaddu ay raalligelin ka bixiso. Goor dhaweyd qoraal ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta oo maldahnaa ayaa waxaa lagu sheegay in xildhibaanka lagu soo eedeeyo qodobo kala duwan. Inkastoo xeer ilaalintu aysan bidhaaminin qodobada qaarkood, haddana waxa ay ku doodaysay in xildhibaanka uu galay dembiyo kala duwan oo isugu jira kuwa qaran iyo dembiyo kale oo ay sheegeen in uu xukuumadda ka galay. Hase yeeshee mucaaradku waxa ay ku doodayaan arrintaasi aanay ahayn mid loogu soo gaban karo xariga xildhibaan Maxamed Abiib, waxaana weli ay si toosa markaasi u sheegayaan in xukuumadda looga baahan yahay in raalligelin ay ka bixiso xariga xildhibaankaasi loo geystay. Waxay sheegeen xariga xildhibaan Maxamed Abiib inuu ka turjumayo ha hadlin ee aamus, waxaana ay tilmaameen in mucaaradku arrintadaasi aysan qaadan karin isla markaana ay diyaar u yihiin in ay afkaartooda soo gudbiyaan isla markaana shacabka ay guubaabiyaan. Xariga xildhibaan Maxamed Abiib ayaa dhinaca kale waxaa ka hadlay hay-ado caalamiya oo u dooda xuquuqda aadanaha iyo urura kale oo caalamka, kuwaasi oo sheegay in xarigaasi uu yahay mid sharci daraa isla markaana loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan xabsiga looga sii daayo xildhibaan Maxamed Abiib, waa sida ay ku doodayaan hay-adaha caalamiga ah iyo guud ahaanba wadamada oo iyagu si weyn markaasi u soo bandhigaya tallaabadaasi. Marka si guud loo eego arrintaasi, ayaa waxa ay ka dhigan tahay in si weyn madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisaba culays loo saarayo, isla markaana ay suuragal tahay saacado kadib xabsiga laga sii daayo xildhibaan Maxamed Abiib. Dhinaca kale, xaalado kale ayaa kasoo kordhay dhaawaca soo gaaray xildhibaan Barqad Jaamac Batuun, kaasi oo maanta isaga iyo xildhibaan kale dagaal gacan ka hadala uu ku dhex maray golaha wakiilada ee Soomaaliland.
إلا لغو كالسونان كرا إياه حقيقين إياه إن حلبان كا او دربة دعوت كا قد بيي حلبان كا داوع او قيستي إياد او لأركا يي إن او كدو فان عيي ألاب آدو حوغان او وجيغا قايب تصرا او غا نفتي حلبان برقة جامع باتون أيا وحا او دفاع عيي حلبان محمد أبيب او لفادو با إياه حيان ساحيبا كمي دا أسحاب تا معارض كايس لبركانا كسوهر جيدا حكومة دا كل مية إيه مدحوين ابو سبيحي وحالا شاقي إن عقا جوغلين حوغان أولا كل مايو حلبان برقة جامع باتون كاسي أولا تلمامي إن أو كلا كل مايو سراكيل عيدان إيو حبنا كلا أو حكومة دا كميدا كواسي أو يوغو سيوين وغا عقا جوغلين يامر كلو إيو حلبان كام معارض كا إيو حكومة دا إيا فودا إزدار إيسا عديه ودن بيي وحانا حبناها معارض كو أي سيوين وشاعنا يان إن تلابو ينادا كاسو يير يادن كاسي إيو حكومة دا عنو أحاين كو أهدو وناكسن waxay sheegeen in saameyn culus ay ku yeelan doonto madaxweyne Biixi iyo saaxiibadiisa arimaha kala duwan ee haatan ka soconaya gudaha Hargeysa waxana ay sheegeen hadii ay u suurageli weydo in xasaanada laga xayuubiyo xilibaan maxamed abiib inay bilaabeen inay qaadaan talaabooyin kale oo xilibaanada mucaaradka iyo xilibaanada kale ay ku beegsanayaan hase yeeshee arintaasi ay ku sheegeen in aanay suuragal ahayn waqti xaadirkan isla markaana loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan raali gelin ay uga bixiso xukuumadda isla markaana ay uga hor imaado marka la eego arintaasi ayaa waxa ay tusaale cad u noqonaysaa isla markaana ay muujinaysaa in mucaaradku ay dirayaan fariimihii ugu dambeeyay oo ay kaga hadlayaan xiisadda siyaasadeed ee haatan ka taagan deegaanada Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulamo la qaatay simada dhaqanka gobolka Awdal xilli uu ku sugan yahay deegaanada gobolkaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa kulamada uu la yeeshay simada dhaqanka ee gobolkaas waxa uu kala hadlay arrimaha kala duwan ee u dhaxaya mucaaradka iyo Soomaaliland xilli uu xabsi ku jiro xilibaan maxamed abiib simada dhaqanka ayaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxay u soo jeediyeen in xabsiga laga sii daayo xilibaan maxamed abiib isla markaana la joojiyo tallaabooyinka kala duwan ee xilibaanka lagu beegsanayo waxay madaxweynaha ku wargeliyeen inay jiraan mas'uuliyiin kale oo isugu jira xilibaano iyo kuwa kale oo markaasii mucaaradka ka mid ah isla markaana dhaliilay xukuumadda hase yeeshee ilaa iyo haddana xabsiga loo taxabin odayaasha dhaqanka gobolka Awdal ayaa tibaaxay in talaabadan ay u arkayaan mid markaasii lagu gumeynayo bulshooyinka gobolkaasi ka soo jeeda waxaa la sheegay inay simada dhaqanka luqad aad u adag ay kula hadleen madaxweyne Biixi iyada oo kulanka la sheegay in gabi ahaanba wax go'aan ah laga soo saarin isla markaana madaxweynaha uu dalbaday in kulanka intaasii lagu joojiyo simada dhaqanka ayaa la sheegay in ay si weyn u calaanteen madaxweynaha Soomaaliland iyaga oo wajiyadooda laga dhahan karay caro aad u xoogan kadib markii ay si weyn uga xanaaqeen xariga xilibaan maxamed abiib oo ay sheegeen in madaxweyne Biixi uu si weyn ugu qaldan yahay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta la kulmay madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxa ay si weyn ugu doodayaan in xubnaha kale ee mucaaradka ah la soo qabqabto isla markaana xabsiga la dhigo taasina ay noqonayso mid xalaal ah oo iyagu aysan waxba ka dhigi karin hase yeeshee waxay dulmi iyo ku tagrifal awoodeed ku tilmaameen in kaliya la xiro xilibaan maxamed abiib oo ah nin saameyn xoogan ku leh siyaasadda Soomaaliland gaar ahaan marka la joogo baarlamaanka waxaa la tilmaamay madaxweyne Biixi in gabi ahaanba uu soo ilaynayo safarkii uu ku marayay deegaanada gobolka Awdal isla markaana ay suuragal tahay in madaxweynaha uu soo gaaro dhankaas iyo deegaanada ee markaasii hoosaga magaalada Hargeysa halkaas uu safarkiisa u soo wareejin doono arintan ayaa waxay muujinaysaa in shacabka iyo waxgaradka gobolka Awdal ay si weyn uga caraysan yihiin xariga xilibaan maxamed abiib iyaga oo sheegay in ilaa iyo hadda rab iyo ruux toona ay ku hiilin xilibaanka isla markaana eheladiisa iyo xilibaanada kale loo diiday inay xitaa booqdaan goobta uu ku xiran yahay xilibaanka arintaasi waxay ku sheegeen inay tahay mid ku tagrifal awoodeed ah isla markaana iyaga si gaar ah loogu beegsanayo waxaana ay sheegeen in arintaasi ay u baahan tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago isla markaana loo soo gabagabeeyo marka la eego xaaladaasi waxa ay si weyn uga dhigan tahay in muddooyinkii u dambeeyaba la diyaarinayo qorshayaal iyo tallaabooyin kala duwan oo dhinacyadu ay soo bandhigayaan waxaana la sheegay in madaxweyne Biixi uu si weyn uga shalaynayo xariga xilibaan maxamed abiib kadib markii saameyn culus ay yeelatay culays xoogan lagu saarayo in xilibaanka xabsiga laga soo daayo isla markaana xukuumadu ay raali gelin ka bixiso goorna weyd qoraal ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta oo maldahnaa ayaa waxaa lagu sheegay in xilibaanka lagu soo eedeeyo qodobo kala duwan
inkastoo xeer laaluntu aysan bidhaaminin qodobada qaarkood haddana waxa ay ku doodaysay in xildhibaanka uu galay dambiyo kala duwan oo isugu jira kuwa qaran iyo dambiyo kale oo ay sheegeen in uu xukuumadda ka galay hase yeeshee mucaaradku waxa ay ku doodayaan arrintaasi aanay ahayn mid loogu soo gaban karo xarigga xildhibaan maxamed abiib waxaana weli ay si toosa markaasi u sheegayaan in xukuumadda looga baahan yahay in raalligelin ay ka bixiso xarigga xildhibaankaasi loogeystay waxay sheegeen xarigga xildhibaan maxamed abiib inuu ka turjumayo hahadlin ee aamus waxaana ay tilmaameen in mucaaradku arrintidaasi aysan qaadan karin islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay afkaartooda soo gudbiyaan islamarkaana shacabka ay guubaabiyaan xarigga xildhibaan maxamed abiib ayaa dhinaca kale waxaa ka hadlay hay-ado caalamiya oo u dooda xuquuqda aadanaha iyo urura kale oo caalamka kuwaasi oo sheegay in xariggaasi uu yahay mid sharci dara islamarkaana loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan xabsiga looga sii daayo xildhibaan maxamed abiib waa sida ay ku doodayaan hay-adaha caalamiga ah iyo guud ahaanba wadamada oo iyagu si weyn markaasi usoo bandhigaya tallaabadaasi marka si guud loo eego arrintaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in si weyn madaxweyne muuse biixi iyo xukuumaddiisaba culays loo saarayo islamarkaana ay suuragal tahay saacado kadib xabsiga laga sii daayo xildhibaan maxamed abiib dhinaca kale xaalado kale ayaa kasoo kordhay dhaawaca soo gaaray xildhibaan barqad jaamac batuun kaasi oo maanta isaga iyo xildhibaan kale dagaal gacanka hadala uu ku dhex maray golaha wakiilada ee somalilan ilo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in xildhibaanka uu durba dacwad ka gudbiyey xildhibaanka dhaawaca u geystay iyada oo la arkayay inuu ku dhufanayay alaab aada u xoogan oo wejiga qeybta sare uu uga dhuftay xildhibaan barqad jaamac batuun ayaa waxa uu difaacayay xildhibaan maxamed abiib oo labaduba ay ahaayeen saaxiibo ka mid ah asxaabta mucaaradka isla markaana kasoo horjeeda xukuumadda kulmiye ee madaxweyne muuse biixi waxaa la sheegay in cagajugleyn xoogan uu la kulmayo xildhibaan barqad jaamac batuun kaasi oo la tilmaamay in uu kala kulmayo saraakiil ciidan iyo xubno kale oo xukuumadda ka mid ah kuwaasi oo iyagu si weyn uga cagjuulaynaya marka loo eego xildhibaanka mucaaradka iyo xukuumadda ayaa fooda isdarayay saacadihii u dambeeyey waxaana xubnaha mucaaradku ay si weyn u shaacinayaan in tallaabooyinada kasoo yeeraya dhankaas iyo xukuumaddu aanu ahayn kuwo aada u wanaagsan waxay sheegeen in saameyn culus ay ku yeelan doonto madaxweyne biixi iyo saaxiibadiisa arrimaha kala duwan ee haatan ka soconaya gudaha hargeysa waxaana ay sheegeen haddii ay u suurageli weyday in xasaanadda laga xayuubiyo xildhibaan maxamed abiib inay bilaabeen inay qaadaan tallaabooyino kale oo xildhibaanada mucaaradka iyo xildhibaanada kaleba ay ku beegsanayaan hase yeeshee arrintaasi ayay ku sheegeen inaanay suuragal ahayn waqti xaadirkan islamarkaana loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan raalligelin ay uga bixiso xukuumadda islamarkaana ay uga hor imaado marka la eego arrintaasi ayaa waxa ay tusaale cad u noqonaysaa islamarkaana ay muujinaysaa in mucaaradku ay dirayaan fariimihii ugu dambeeyey oo ay kaga hadlayaan xiisadda siyaasadeed ee haatan ka taagan deegaanada somalilan